ka hadlay runtiiyan sidee wax u jireen aniga horta guud ahaan saldhigyada dalku way buuxaan dadku waa wada xidhan yihiin nimayo way ka badan yihiin maxaabiista siyaasadda u xidhan ay ka mid yihiin guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xoghayihii arrimaha sportiska yunis dadka xidhan way ka badan yihiin waanu ka xunnahay aniga shaksiyan howlaanu wada wadnayo ololihii baanu u diyaar garoobinayo goboladii degmooyinkii baanu soo dhisaynay waxaan u aragnaa in loo xidhay si shaqooyinkii xisbiga ugu geliya doorashadu ay u baaqato ayaanu u aragnaa hadday bilaabantay cadaalad darradii iyo inaan doorasho xalaalihii waddanka ka dhicin arrin loo dulqaadan kara maaha sharciga dalku wuxuu leeyahay laba siyood baa qofka loo xidhi karaa waaran baa lagu qaban karaa qofka waa kow waaran qabasho ayaa lagu soo qaban karaa qofka ta labaadee qofka loo xidhi karaana waxa weeye in isagoo dembi faraha kula jira uu booliisku markaa kusoo baxo u qabto labada arrimood middan laguma qaban iyaga iyo dadka kale saldhigyada ku jira dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland 130 qodob uu ka kooban yahay 30 ama 40 qodob oo ka mid ah waxay ka hadlayaan dhowrsanaanta xuquuqda madaniga ah dhaqaale iyo siyaasadeed ee muwaadinka reer soomaaliland leeyahay saaxiibada idiigu horreeyay aad bay garsoorka uga hadleen maxkamadu waxay u xilsaaran yihiin inay ilaaliyaan garsoorku inuu ilaaliyo dastuurku u xilsaaran yahay 40 qodob in ka badan baa sugay xuquuqda dastuuriga ah xuquuqda madaniga ah iyo ta siyaasadeed ta dhaqan iyo ta cabirka fikirka marka arrimahan waxay u muuqdaan dastuurkii lagu tumanayo waxaa jira oo kale dad aada u fara badan runtii oo kiisas madaniya u xidhan kiis madaniya dadka u badan ee saldhigyada ku jira kiisas madaniya ayay u xidhan yihiin iyo kuwa siyaasadeed arrinkaasuna sharciyan sax maaha halkan waxaan uga baaqaynaa guddida cadaaladda ee baarlamaanka in guddi madax bannaan loo saaro oo guddida cadaaladda ee baarlamaanka guddi hoosaadka dastuurku inay saldhigyada tagaan oo ay soo eegaan dadka u xidhan ku xidhan sharci darrada inay soo eegaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee madaniga ee waddanka iyo kuwa caalamigana waxaan ugu baaqaynaa inay saldhigyada tagaan hore waxay guddi muxuu ahaa ururka looyarada soomaaliland iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee soomaaliland waxay u soo jeedeen dib u habeyn in dastuurka lagu sameeyo booliiska waxaanu ka xunnahay nu boqolkiiba boqol ka xunnahay in xeerkii dib u habeynka booliiska dib loo soo celiyey oo aanu baasgaroobin oo madaxweyne ku-xigeenka uu soo celiyey isagoo madaxweyne siyaa madaxweyne oo ka maqan arrintaasina runtii warwar weyn bay nagu haysaa waayo xeerka cusub wuxuu ka hadlayay in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo in arrimaha wax kabeddel lagu sameeya buu ka hadlayay taana iyadana waanu ka xunnahay mar labaad waxaanu ku celinlahay in guddi madax bannaan loo saaro culimaadiinka iyo dadka kale reer soomaaliland ee jecel nabadda iyo wada jirkana waxaanu ugu baaqaynaa in arrimahan meel iska taagaan ka socda waddanka sharciga uu burburay waxaa og tihiin dad badan oo maxkamaduhu sii daayeen inuu booliisku qabsaday waxaa ka mid ahaa masalan maxamed baasha ka mid ahaa maxkamadda way sii daysay booliiskaa laakiin ku dhegay inan kaloo isna yuusuf la yidhaha baa jiray kiis kale way sii daayeen maxkamaduhu booliiska iska qabsaday marka waxaad moodaa sharcigii iyo kala dambeyntii inay meesha kasii lumayso waxay warbixinihii u dambeeyey ee booliisku soo saarayey 2013 ilaa 2016 82,000 oo dembi ilaa 530,000 baa dhacay ayay yidhaahdeen 5,000 waxaan ahayn ayaa maxkamadaha gaadhay inta kale saldhigyaday ku dhammaatay sharci maaha saldhigyada inay wax ku dhammaadaan sharcigeennu wuxuu leeyahay kiisasku markay dhacaan booliisku inuu maxkamadda u gudbiyo waxaanu aada iyo aada uga xunnahay oo aanu kalsoonideedu aada u wiiqantay nidaamka garsoorka ee waddanka iyo awoodda uu yeelan karo inuu dhex ka noqdo doorasho xor iyo xalaalo waddanka ka dhaqda waxaanu ugu baaqanaa in dadka maxaabiista u xidhan aragtida ay cabireen maxaabiista siyaasadda u xidhan kiisaska madaniga ah oo ay ku jiraan saraakiisha waddani in faraha laga qaado oo la sii daayo in doorasho xor oo dimuqraadiya waddanka ka dhacda loo diyaargaroobo aad iyo aad baan idiin salaamay mahadsantihin.